صومالي dad wanaagsan baa yihiin ma insha Allah dal wanaagsan iyo dad wanaagsan waa haysana ilaa cadawga naga qabo abwaanada laga helo abwaanada kaliya la helin ba dhaantadan maxaa u soo duubay ninkay sharaftiisa fiiriya ma insha allah fiiriya badri mujadiin wuxuu samaynayaa baabuurtuu samaynayaa ha sameeye baabuurke meesha fiiri barafka yaallo barafka fiiriya geedaha barafka fiiriya meel walba barafka fiiriya dhulka barafka fiiriya meel cirka dhalba barafka fiiriya waxaasoo barafuu ku shaqaynayaa marka xigmadiisa jacaylka ninku xeel dheer weeyaan jacaylka wax ka yaqaanaa dadnimadu wax ka yaqaanaa sida loo shaqaysto yaa la yaqaanaa maansha allah maansha allah badri cali marka waa hay inuu idin dhaho hayda waan ka barinaay haa waa inuu hay idin badriyo hay dadad I don't know inay kuu jeedaanba hay wadin salaam hay marka badri waa kaasa hay idin dhahay soomaaliyo xurmadiisa jacaylka ninku xeel dheero xamdiyey xogogaala maanahay buu yiri marka waa xogogaal
بدري يو يقو قابو حبيقا.